Suldaanka guud ee nabadda Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay qasriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliland ee ku kala sugan gobollada dalka oo dhan, sida quruxda badan ee nabadda lahayd ay uga qabsantay doorashada isku sidkaneyd ee wakiiladii deegaanka. Waxaana suldaanku taaniyay xildhibaanada soo bixi doona iyo kuwa aan soo bixinba, una sheegay inay shacabkooda ugu adeegaan si hagar la'aana. Sidoo kale suldaanku waxa uu hambalyo u diray madaxda xisbiyada qaranka, madaxda dowladda, komishanka doorashooyinka qaranka, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii doorashadu ugu dhici lahayd si habsami leh oo nabdoon. الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد أما بعد وحال كان كهم بلين يا شعب وينا سومال لان ملك استويك الشوغان قولة دلك أوردن وحان كهم بلين يا نظام كقروح ذا بضن إن بدقلي ذا له قروح ذا له آن وحرب شده إيو نباتي آن يكاد يعين دور شدي ayaan ku hambalyeynayaa meel kasto ay kala joogaan gobolada dalka oo dhan. Waxaan ku hambalyeynayaa cid kasto ka shaqeysay in ay sida inoogu dhacdo oo iskaashi ka yimi bulshada iyo xisbiyada iyo dowladda dhammaan, taasoo keentay in ay quruxda nabadgelyada ku dhacdo. Oo haddaan intaasi iskaashanaynaanay dhacdeen, ayaan runtii ugu mahadcelinayaa. Ilaahay noo dhammaystiray baan ku mahadcelinayaa. Waxa ay tilmaamaysaa wixii lagu majeerin jiray shacabigan quruxda leh in ay maxay haydeen ay ku codayaan. Waxaan iyagana u tahniyadeynayaa inta soo bixi doonta oo aan leeyahay wixii laydii doortay, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay baarlamaanba, waa inaad diyaarsataan inta soo baxda. Waxaa laydiga filayaa wixii wax ka bedeli lahaa dalkan, hadday tahay horumarkiisa, hadday tahay shaqadiisa, hadday tahay bulshada u shaqeynta, inaad bulshada u shaqeysaan oo inaan noqon qaar ka shaqeysta ee aan noqotaan qaar bulshada u shaqeeya. Inta aan heli doonina waxaan leeyahay maydaan qasaarin, maydaan xumaan. Waxa weeye nasiibkun baa maxay haydeen halkaa indigeeyey. Wax kaloo aqabataan baan insha allahu tacaala u diyaargaroobi doontaan. Waan idinku bogaadinayaa wanaagga iyo tartanka quruxda badan ee aad ka soo qayb gasheen. Mar kale heli doontaan insha allahu tacaala. Waxa aan fariin u dirayaa cid kasta oo maxay haydeen amniga iyo nabadgelyadaba ka shaqeynaysa, sida ay noogu dhammaatay inaynu nabadgelyadeenna iyo quruxdeenna aynu ku ilaashanno, horumarkayn hugsanayna ku gaadhno, gacmo iswada qabsi iyo wada shaqeyn iyo walaaltinimo iyo qabyaalad la'aan ayaynu ku gaadhaynaa horumarka aynu doonayna inaynu hagsanno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay nala qabto. Midowga aynu u midownay sidaa maanta quruxda badanna aynu mid kasto doorasho kasto oo timaadana aynu u gallo. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacabiga reer Soomaaliland, madaxda qaranka kala duwan, xisbiyada qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka kala duwan, shacabiga Soomaaliland ee haweenleh, ee dhallinyaro leh, ee waayeel leh, ee cuqaal leh, ee salaadiin leh, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxamed Cali Aden, telefishinka madaxa banaana Star, Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa dahabshiil,
دهبشيل جروب.